shirweynaha madasha mustaqbalka shaqo ee dalka oo ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyay muddadii uu socday shirkan ayaa waxa looga hadlay qaabka shaqo abuur ee loogu sameyn karo dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirkan waxa ka soo qayb galay dhammaan wasiirada shaqada ee dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo xubno matalaya hay'adaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Saadiq Xirsi Warfaa ayaa sharaxaad ka bixiyay shirka mustaqbalka shaqo ee dalka. Waxa maanta noo soo gabagaboobay kulan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay la lahayd wasaaradaha shaqada iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed. kulankaas oo ujeedadiisu ahayd inaan ka wada tashano siyaasadda qaran ee shaqo abuur ee lagu jihayn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. waxaa mar dhow noo akhrin doona warmurtiyeedka ka soo baxay kulankan iimaan ayaa noo akhrin doona, laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan uga mahadceliyo dhammaan ka qaybgalayaashii ka soo qaybgalay oo ugu horeeyo dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ee aan martida u ahayn oo waliba dadaal fara badan uu geliyay wasiirka shaqada iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland ee Soomaaliya wasiir Jaamac aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa marti soorka soo dhaweynta sharafta leh. waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ka qaybgalayaashii kale oo ka soo qayb galay wasiirka shaqada ee dowladda Hirshabeelle, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaaleysiinta dowlad goboleedka Galmudug. warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin wasaaradaha shaqada ee dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo xubno matalaya hay'adaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa shirka laga soo saaray. waxaana akhriyay madaxa xafiiska warfaafinta iyo xiriirka bulshada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Iimaan Maxamed Jaamac. madasha shaqo abuurka qaranka Soomaaliyeed warmurtiyeed Garowe Puntland Soomaaliya. kulanka koobaad ee madasha shaqo abuurka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasaaradaha shaqada ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland intii u dhaxaysay 14 ilaa 17 Luulyo sanadka 2019. madasha waxaa ka soo qayb galay wasiirada, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, khibrada wasaaradaha iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. shirka intuu socday waxaa lagu falanqeeyay arrimo badan oo muhiim ah oo la xiriira xoojinta dadaalada iyo jaynta dhalinyarada iyo shaqo abuurka. shirka waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. 1. in shaqo abuurku yahay muhiimadda koobaad ee qaranka. 2. waxaa qiimeyn dhab ah lagu sameeyay mashruuca shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo gabagaba maraya. waxaa la isla gartay in caqabadihii jiray si wada jira loo xaliyo, gulihii mashruucana la bogaadiyo. 3. in la ballaariyo mashaariicda shaqo abuurka lana gaarsiiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka. 4. si looga jawaabo baahiyaha ka jira xirfadaha in la soo nooleeyo dugsiyada farsamada gacanta ee dowladdu gacanta ku haysay lana hirgeliyo kuwa cusub. 5. in la xoojiyo hab maamulka shaqo abuur ee dalka lana mideeyo dadaalada kala duwan ee shaqo abuurka. 6. in la dhiirigeliyo ganacsiyada waaweyn, yaryar iyo hal abuurka dhalinyarada. 7. in maalgashi dhab ah lagu sameeyo fursadaha shaqana lagu abuuro qaybaha kala duwan ee wax soo saarka dalka. 8. in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir si joogto ah Saciid Xasan Faarax, warbaahinta Star, Garowe.